شركه الدهبشيل هي وحا يكون في عاصمه تلك الصومالي لاند بان مدحوينها تلك الصومالي لاند مدن احمد محمد محمود سيلا يا اي بان تاسي ما انت حركه كشري وسيرك رماه تبت تلك الصومالي يا اي سد بيقول الله بتاع عاصمه تلك الشيم شو مدحوينك وحقينك ما مكبنت لاند ايا اسنا كقيب قال الشير اللي قوى ذا هذي قرصوك يا عدالته وكبعي قروي قولها وسير ذا الدولة ديغانكا صوماليا إثيوبيا أي مانتا شريا شيء هذا ما نكتب سو صوماليا نوحة أي مانتا كوضها اللين موشينكا برلمانكا إبريهام بليسكو خلاف سنة انتاسي ووركيو كوبان هاتنا داوضي الساحب يالوركيو أوفيسان أو أن يدكسو تبيني نوح حارون تيدي هرقيسا وليسو تبيني يانو محمد حسن علي وجي مدحوينها جمهورية سومالاند أيام ما تحرك كشري لسمها بان عصب وأي شركة الذهب شيل كاريستي عاصمة دا سومالاند إهر قيساء ورا مرتسك وصابسون وكان عبد الرشيد عبد الوهاب حسين وإنو هيا مدحوينها سومالاند أيام ما تفري الذهب شيل بانك انترناشنال وأها بان وشغين دونا حبكة شريعة دا إسلامكا أفريتاك بانكن أيا واحا كسو قيب قلي مدحوينها الصومالي لان حمنا كتر سن قليه سوزير دا شير قدون كاو قلاها وكيل دا قدوم يها بانك دحيا مدح دا حسبي دا معارض كان مسولين تا شركة دا دهب شيل الكمبانية أقنع ستو سلادين عقال وحقرة دي يولي با ددوين كلي او آد اترابضان وغورينا وحا مناسبة دا سيفريتان كا دهب شيل بانك كهالي قدوم يها قود شركة دهب شيل قروب عبد الرشيد محمد سعيد يوم عملها قود دهب شيل بانك سعيد محمود علي وحي دي فكرين وطهي ضدك وضدك اولا شيء بحب مشترك قبل هذا اليوم والله سعطة الحياة بافرت السنوكور من هذا يبرع اي دكان قبل هذا انت اصبا مرة ما كنت أدب بس سووت الكايو ما أعرف إيش كشنا ماشي كنت طبعاً وقتها سومالي ربي ما ها رح نطلع لي دمان وسومالي ورن ما كاي مود الكار على متي وما أعرف إيش مش تي كان طوفان إسا كان أطلع طي فرح بين أطهين ما قلت إنت على دم قلني اليوم تي بقي كان وسجلت في أساس يا إن ده ضرر وكله أما أشتري أنا ضيم أما أنا ضد ذاتي وضد كأول شيء إن الفسد كفاية السنة. وهذا كلام مهم دورك بعدين الجناسية فإذا قوم بسموها ما الجريت الجناسية ما تريد فانس وحلوية العلم ما الجريت أولها ورشدها ومن دسر الفانس ما الجريت أولها هي بيرها يوم يلوم إذا ما قلت هذه إذا بلشدة عظمات وبرشدة وكلامنا منتدى كابن سنة دمائن بانك كموة رسمية هام لفرنا وحا نكبر سنة إنا ما قلنا ما قلنا سمين الله حقا إلا تطباتا من قدهان gaysta kalena waxa munaasabada si hadal la kooban ka soo jeediyay gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Cabdi Dirir Cabdi hadalnaa imaada bankara aad iyo aad bay farxadno tahay inuu dahab siin noqdo banki ugu horeeyay ee aan u siino license aan madaxweyne aan baanka tijaariga waxay koriyaan oo kubciyaan dhaqaalaha dhaqaaluhu markuu kubco baa mushteriga korda marka baa mushterigu koro shaqada timaada marka shaqadu timaadona dadka nolosha tayadu way saray u kacdaayo agabagabadina waxa munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo farxad aad iyo aad way baahintahay ila maanta xafladda qiimaha iyo qaar ka soo qayb galo furitaanka dabshiil bank dabshiil dowr hormuuda ayaa hay'adisu ka soo qaatay horumarinta dalka waqti dalku dagaalku halka ku jiray wax badan u baahaa
أيو دور حوج له ولا ما نكسر قاتل ما أنت أنا هرمرتي يدسمي ذلك أيان هروق تلاسلنا فأنا هذه أربعة وهم بليننا وحلين وركشوا دويننا سعي عدي كلا يدي وحق قبر السلا ذلك يدتك وباين مركب حلين تلاور ما أنت لقارية بنك هلكن رافر إسلامي بنك رافر يبشير بنك وامد contribution way u geysanaysa horumarka dalka bankan cusub ee dahabshiil bank international ee laga hirgeliyay Somaliland ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee dalka laga hirgeliyo Abdirashid Abdi Wahab Hussein TV ga caalamiga universal Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa maanta isla dib ugu laabtay caasimadda dalkiisa ee Muqdisho Abdi Fatah Hassan Farah wariyaha ee magaalada Muqdisho looga soo warama waa kan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyay socdaalo uu ku tagay dalalka Yemen iyo Talyaaniga wasiir Bayle ayaa xusay ugu horeyn in mas'uuliyiinta dalka Yemen ay ka wada hadleen arrimaha deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed oo dalkaasi siiyo in la kordhiyo in sara loo qaado ganacsiga labada dal laba kun iyo googo arday ayaa ku jiray iskuulada laba kun iyo googo taasoo sanad walba ilaa 100 min hayna siyaan scholarships ayaan ka wada hadalay waxa kamida ardayda sidii loo habeyn lahaa loona kordhin lahaa nambarka aday suuragal tahay waana suuragal bay leedahay waxa kale oo aan ka wada hadalay waxyaalo fara badan oo kale inaga dhaxeeya waxa kamida ganacsi la xaalaba inaga dhaxeeya bad yar bay noo dhaxaysay saad u keen labadeena dal badaasi oo aad u dheer dad fara badan oo Yemen ka yimaada aadan ka yimaada iyo badaa xeeliga ka yimaada oo Soomaalida soo gala ba jira oo soo qaada alaabta ganacsiga ganacsiga markaas idii loo habeyn lahaa ee looga dhigi lahaa more formal wax weyn la iskula qabsan lahaana iyadana waan ka wada hadalay wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in dalka Talyaaniga shir uga qayb galay loogu soo hadal qaaday dadka u tahriiba wadamada Yurub oo dowladaha dalalkaasina ay sheegeen inay doonayaan inay dib ugu celiyaan dalalka ay ka yimaadeen hase ahaatee dowladda Soomaaliya ee arrimahaasi u sheegtay inaysan suuragal ahayn wadamadii kulanka ka soo qayb galay Europeans ku xidhan dadkan inaga joojiya kuwa kale haynana yaa barbaan doonina inay soo celinay si loo soo celinay falagooda hal qabto yaa annaga taayadu waxa weeye annaga iyo dalalka dadku dadkaasi ka soo babaxaan waxa ay ahayd waxa weeye wadada halkay ka bilaabantaa waa wadanadayada wadada halkay ka bilaabantaa ilaa wadanada gudahooda wax laga qabto oo dadkaasi waxay u tagayaan halka laga sameeyo wax sameysmaya ma jiraan dadkan lama celin karo yaa ayaa anaga ayaa arrinteedu ahayd hadii dad la soo celinayo halka Yurub joogana arrintu waxa weeye laga wada hadlo dadku nooc ay yihiin la soo celinaya laga wada hadlo sidii loo habeyn lahaa dadii loogu soo celin lahaa meel habaysan laga wada hadlo dadku inay criminals yihiin iyo inay dad hagaagsan yihiin laga wada hadlo dhibaatooyin fara badan oo halka ay ku barteen inay nagu soo celiyaan haday jirto laga wada hadlo waxa la isku raacay markaa in la sameeyo iyagana guddi in la sameeyo dalka Soomaaliya oo 24 sano burbur uu galay aan wali ka soo kabsan ayaa waxa horay uga cararay kumanaan ruux oo Soomaali ah kuwa oo wadamada dunida qaxooti ahaan ugu nool isla markaana wadamada ay joogan qaarkood kala kulma dhibaatooyin kala duwan Abdi Fitaah Hassan Farah Universal TV Muqdisho Madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland ayaa maanta ka qayb galay shir lagaga wada hadlayay garsoorka iyo cadaaladda kaas oo ka dhacay magaalada Garoowe waa kan wariyahayaga Maxamed Madani oo arrintaasi nooga warama kulankan oo ajendihiisu ahaa wada shaqaynta hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka Puntland iyo hay'adaha qaramada midoobay ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Puntland xubna ka tirsan golaha wasiirada dowladda madaxda maxkamadda sare ee Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxa hay'adda UNDP Puntland ayaa sheegay in 6 sano ay ugu dambeysay oo ay wada shaqeynayeen hay'adaha cadaaladda Puntland iyo hay'adda UNDP ay wax weyn iska bedeleen cadaaladda iyo garsoorka Puntland I believe
that with more than 6 years of intervention in the justice sector, the state of these institutions has changed. The realities of the sector has also changed over time since 2008, given the progress that has been made. عبد القادر أحمد محمود قدوميها محكمة دسرة ابنت لان ايا دنكي سرشيغي ان عدالة قصيصة قفكستة او مسلنا لون باهن يهي ان او عدالة قدقمو ساسو ايطاي عدالة عدان هوسو سيفيرينو وحي كبلا ونيسا قفك قفك بن هذاك هو انو عدالة فكرة فكرك هو انو عدالة نقضاء وزيرك وزارة عدالة بنتلان إسماعيل محمد ورسمي أيا شيغي هدفك كواد إيه دولة بنتلان إنو يهي هاقاشين تهايدها عدالة إيا قرصورك بنتلان سيلو هيلو عدالة إيا سنان أي داتكو كوداقمان دولة بنتلان وحاكاقو عن إن أي هاقاشسو عدالة إن أي هاقاشسو وحوين كاقبطو نغالها إن أي هاقاشسو وحوين كاقبطو أمنيغا إن أي هاقاشسو وحوين كاقبطو شغالها دولة وشغية كليجين دولة ما أود إنا يوحها جاكسو وبلنقات كير كسر بحضور عبد الحكيم عبد الله حاج عمر عمي مدحوينا كحجين كبنتلان أو كلن كضاه فري أيادن كيسر شيعي إن دولة بنتلان أي علاس كسارتي سيدقف والبؤرير بنتلان أو عدالة أهل لها وحي أنا علاس كسارتي دولة هان إن أنا حكق بننا كميت بهاي على تهدي أيضا دين حاسدين سيدي وحايان مركي آنو نمواد قرانيسانو كلي با قف كستو أو رير قروويه ووغي هاي محوها كنترول كان دين عقل بيت عمين كونفريد إنه جتلا داد بدن باكو حدنا ما انتها داد تكتان واد قران كرتان دادكي وحي آن دنبي لهاينا والي سيدة أي حريد ودي بيت ديبو هلين وحي دنبي لهانا دوال لغو قادي وانا لغو قادي دونا انتان لغا قادين عدالة ترتاح إذا نبلغ قادنا. كيسة موسى على التي في عالم يونيفرسال جروي. وسيرة الدولة دكان كيتوبيا الصومالية أي شيء شيء. وركاسير واحد مجال تشجع ناقص ودري وليها هي مجال تشجع عبد عمر وأنا كان. كل كان قرها كابينت كي دكان الصومالية كيتوبيا كل دقيسيني وحقبت كي نتيجوا إنك وجه كسد حاد مشروع هربريتنا برشدة حرارة قتادة يا أهم الاسكولي يجي قاب كوجها بون مشروع عن لغة فايدين يوم برشدة دكان كا يدو مشروع هربريتنا برشدة حرارة قتادة ABCDB نا وصندد يقدم بيجي كهولجلي تري دجمو إنك ميدا دكان الصومالية كيتوبيا إسلام كانوا كتيب قادنا يجي مشاريع هربريت كلا دوان كسودا دكان الصومالية كيتوبيا وحنا مشروع عن هربريتنا برشدة حرارة قتادة وجه كسد حاد ABCDB dibina oo ka howlgali doona afar iyo konton degmo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya isla markaana ka qayb qaadan doona horumarka asaasiga ah ee bulshada laga saaray Soomaalimada iyadoo mas'uuliyiinta mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ee BCDBna ay u soo bandhigeen golaha kabineetka wax qabadka iyo natiijooyinka uu wato wajiga saddexaad ee mashruucan horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ee BCDB shirkan wuxuu ku saabsan yahay mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada wajigiisa saddexaad ee bilaabmay kaso ku hirgalaya kontan ee afar degmo oo deegaankeena kamida u jeedaan isku inaad noqoto madan hawshan waxay ahayd mashruuc maadaama uu kontan ee afar degmo ka hirgalayo shaqooyinkan ay yihiin shaqooyin aad u ballaaran isla markaana qusaya xafiisyada kala duwan sida beeraha caafimaadka waxbarashada biyaha haweenka iskaashatooyinka cilmi baarista iyo xafiisyada kale ba in aan si cad idinku soo sharaxno mashruuca qaabaha uu kooban yahay shuruudihiisa sida uu shaqeynayo wada shaqeynta naga dhaxaynaysa iyo natiijada laga filayo mashruuca inuu keeno marka uu dhamaado iyada intaas ka dibna golaha kabineetka deegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo jeediyeen su'aalo iyo talabixin ku qotoma mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada wajigiisa saddexaad oo golaha kabineetku ay tilmaameen in loo baahan yahay in la saxo dhaliilihii lagala kulmay labadii wajiyo hore ee mashruucan sidoo kalena ku booriyay in mashruucan looga baahan yahay in sidii loogu talagalay bulshada looga faa'iideeyo maadaama mashruucani hadda uu ka hawlgali doono
afriye kodan degmo oo deegaanka Soomaalida Itoobiya iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah golaha kabinetku ay bogaadiyeen mashruucii hore u fuliyay mashruucani sidoo kale ku booriyay in wajiga saddexaadna loo baahan yahay in sidii horeba si fiican ay ugu fuliyeen si ka fiican aw si lama laaban dadaalkoodii isla markaana bulshada uga faa'iideeyaan mashruucan horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ah ABCDB wajiga saddexaad xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay oo kulan ka yeeshay mushinka khilaafka dawladda Soomaaliya hareeray ee baarlamaanka dalka Soomaaliyana lagu talagashan yahay in dhawaa la geeyo watan wariyahayaga magaalada Muqdisho warintaas ka hadlaysa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya fadhi lagu balansan yahay maalinta talaadada kadib buu ka dhashay laba fadhi oo la doonayay in cod loogu qaado mushinka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiwali Sheekh Axmed xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mushinka kalsooni kala noqoshada ka keenay xukuumadda Soomaaliya ayaa kulanay isugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan sida wanaagsan ee lagu xaliyay murankii ka dhaxtaagnaa fadhiga xubnaha baarlamaanka xildhibaanadan ayaa kulankooda ka sheegay maanta inay garwaaqsadeen in lagu soo celiyo deganaasho kulamadii baarlamaanka iyagoona kaga mahadceliyay madaxda ugu sareysa dalka oo arintan dadaal dheeri ah ku bixiyay xildhibaanadaasi aan hore ugu sheegnay waxa lagu waday aqli celin iyo inay sharciga ku soo noqdaan nidaamkii baarlamaanka ku soo noqdaan taas baa hawl laga hayay dabcan sida ku cad warqadda shalay ka soo baxday gudoonka baarlamaanka waa la dhameeyey waxaanu leenahay alxamdulillaah haddii walaalahayo loo aqli celiyey hadday walaalahayo dib ugu soo noqdeen dejinta baarlamaanka iyo ku dhaqanka xeerka hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka hadday dib ugu soo noqdeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay annaku awalba muddo bil ah ayaanu deganaan wadnay u turaynay hay-adaha dawladdu inay maragtay si sharci ah ku shaqeeyaan si nidaam ku shaqeeyaan waxaana soo dhaweynaynaa sida deganaanshaha leh ee gudoomiyaha iyo xildhibaanada walaalaheen ah oo fikradda kala qaba iyo annagaba sida walaaltinimada aan rabno inaan ku wada shaqeyno sida qarankeenna iyo shacabkeenna iyo dalkeenna ay hoggaanka loogu hayo si wanaagsan oo si dastuuri ah inaan u shaqeyno ayaan diyaar u nahay waxaan soo dhaweynaynaa dhinac walbaba inaan wada shaqeyno awal waxay ahayd waad ogeedeen shacabka yagiyo ay loobinina wixii aan soo marnay dagaal iyo hub ayaa laysla dhici jiray maantana qalin iyo warqad iyo wada hadal ayaa wax lagu xalinayaa bilaabanaysa waxa weeye astaamay leedahay astaamihii unbaa soo baxay waana wax wanaagsan dadka xildhibaanadaha oo walaalaheen aana wax olaada iyo wax dhibaatoona dhextaalamada we are all friends dad walaaloo saaxiibaan unahay prime ministerka waa saaxiibkeen laakiin waxa waaye marka la isqabto meel lagu kala baxa ayaa jirta barxaddii unbaa lagu kala baxayaa meeshaa midna waa idiin sheegaa cid guulaysatay iyo cid lagu guulaystay ma jirto nevinti nevincitori waxa waaye situationka wuxuu ku dhammaanaya win win haddii motionkan si sharaf leh uu ku dhammaado oo prime ministerka ku baxana waxa waaye guul usoo hoytay dimuqraatiyada soomaaliyeed ayaga dhankooda walaaleen hadday ku guulaystaan sida ay rabaan iyo fikirkooda uu meel marana waxa weeye wax aan ka qabna male laakiin muhiim waxa ah dalka waa inuu dhaqaaqaa we have to keep on moving dalkan waa inuu dhaqaaqaa war saxaafadeed ka soo baxay 29-ka bisha November xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in baarlamaanka federaalka ahi uu garwaaqsaday in la gaaray jabi xasilooni oo dib loogu bilaabi karo kulamadii baarlamaanka han xaaji maxamed universal tv muqdisho hay'adda OIM ayaa kulan dhalinyarada loogu wacyigeliyo tahriibka ku qabatay magaalada Boosaaso dhalinyaradaasi oo ka tirsanay jaamacadaha Puntland waa kan maxamed madani wariyahayaga Puntland oo arrintaasi nooga warramaya kulankan oo ahaa mid dhalinyarada looga wacyigelinayo khatarta lagala kulmo falalka tahriibka isla markaasina ay soo qabanqaabisay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Muqdisho University ee magaalada Boosaaso waxaana loo qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso munaasabadda ayaa waxa ka qayb galay xubno ka socday hay-adda IOM ardayda jaamacadaha iyo marti sharaf kale waxaana muddadii uu socday laga soo jeediyay hadallo dhalinyarada looga wacyigelinayo falalka tahriibka Ismaaciil Siciid Cali oo ka socday hay-adda IOM ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda ay uga gol leeyihiin kulankani hay-adda IOM dadaalada ay samaysay waxaan insha Allah tacala la filayaa iyaduna
inay jiri doonaan nin researchist ama cilmi baaris laga kaashanayo jaamacad haddaba oo yani arinta runtii aad ay tahay in loo baaro maxaa dhibaato keenaya nin dhalinyaro ah oo yani cilmi leh maanta oo jaamacad ka qalin jabiyey alxamdulillah waxa uu ku dhisan yahay inuu magafe iyo halka iyo suudaan iyo dhibaatada intaa la eeg umaro inuu yani uusan hubin ma dhimanaya ma noolanaya deeguu yani ma muxuu heli doonaa markuu halkaa tago ama yurub tag ama afrika tag wixii ilaahay ku qoray waa kaleysa laakiin waxaan rabaa dadaal inaynu muujino ayaa dowkeedu waxa weeye inay dadka u gudbiso khatarta ay dhibaatadu leedahay inaynu arrintaas haddii alla yidhaahdo ka digtoonaano ayaa loo baahan yahay. Intay munaasabadda socota ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada ka qayb gashay waxay goobta ku soo bandhigeen ruwaayad ka hadlaysa dhibaatada ay da'irta Soomaaliyeed ka dhaxlaan falalka tahriibka, taasi oo aad u soo jeedatay ka qaybgalayaasha munaasabadda. Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari Mustafa Majacase ayaa sheegay in wasaaradda dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha Puntland ay waddo qorshayaal dhalinyarada loogu abuurayo shaqo abuur si ay uga baaqdaan khatarta tahriibka. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha Puntland dowladda waxay wakiil uga tahay dhalinyarada, waxay qorsheysay inay dhalinyaradu helaan xirfado shaqo. Xaqiiqdii boosaasu intaas oo suntar baa waxa ka socda dhalinyarada gabtay waxbarashada inay helaan xirfado shaqo ay ku shaqo tagaan, ha barto koronto, ha barto kalluumaysi, ha barto maamulada si loo sameeyo, ha barto sida korontada, ha barto sida faarada loo sameeyo iyo sida aluminiumka loo sameeyo. Intaasi bay ka socdaan ayado badan aan wasaaradda baartay kalaa. Sidoo kale dhalinyarada aqoon-yahaniinta oo jaamacadaha dhammeeyey oo xaqiiqda inta ugu badan oo waxay sayegan yihiin in ma garanaysaa dhalinyaradaasna ay wasaaraddu qorsheysay inay CV-yadooda soo gudbistaan shaqadii la helana la soo dhejin doono garabna aan cid lagu geynayn imtixaan iyo aqoon lagu geli doono. Falalka tahriibka ayaa sanadihii dambe si xoogan u aafeeyey nolosha dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya kadib markii ay isku dayeen inay nolol dhaantata dalkooda ay u raadsadaan wadamada qaaradda Yurub. Maxamed Maxamuud Saciid Madani, Universal TV, Boosaaso. Dawadayaal, inagoo wararka weli ku guda jirta aan idinka soo tabinaynay xarunteeda magaalada Hargeysa ee telefishinka Universal ayaa waxaan idin xusuusinaya warkii xiisaha lahaa ee Amin Aamir iyo kartoonkiisii ku saabsanaa shaqaaqada iyo xurgubta siyaasadeed ee dhex taalla madaxda sare ee Soomaaliya. Ha ilaabina warkaasi way idin dambeeyaan. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhagax dhigay suuq loogu talagalay inay fadhiistaan ganacsatada yaryar ee khudaarta iyo raashinka kala duwan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, wariye hay'adda Balcad, ayaa arrintaasi inooga waramaya. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dhagax dhigay suuq weyne lagu iibin doono khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo raashinka qootul daruuriga ah. Suuqani maanta la dhagax dhigay ayaa waxaa iska kaashanaya dhismihiisa dowladda Ingiriiska, dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Balcad. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Balcad, ahna ku simaha gudoomiyaha degmada Balcad Nuur Abooti Cismaan iyo waxgaradka iyo ganacsatada degmada Balcad ayaa ugu horeyn ka hadlay goobtani maanta lagu dhagax dhigayay suuqani. Ilaahay raali ka noqday in aan suuqii maanta dhagax dhignay ee degmada Balcad, waxaana garab naga siiyey hay-ada ka yimid UK, dowladda dhexe, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Balcad oo iska kaashaday in suuqan uu dhaqan galo. Maanta halgankeenii iyo ololaheeni wuxuu ahaa in maanta suuqa aan dhagax dhigno, waana ku guuleysanay oo billahi tawfiiq. Joognaa suuqii degmada Balcad oo cusbaa maanta in loo sameeyo oo abaabulkiisana lahaa ma aragtaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo ma aragtaa dhismaha dowladda naga qaabilaysa oo ah UK oy labadooda isdaba joogaan oo ma aragtaa kan haddii laga baxo isbitaalkiina ay noo gasho. Suuqaasna wuxuu wax u tarayaa dadweynaha ku nool degmada Balcad iyo nawaaxigeeda, waxaana suuqaas looga mahad celinayaa Ilaahay ka sokow dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladda UK iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo iskaashaday iyo degmadiisa Balcad.
يا يعني ما هذاس يو تحجل أنت سوقاس أنكو هالني مدة وصول سعودينا أنت الصبر كذا يو سودوين تيده وكوجرني هذا نمانت وحافرح نوعه إن مانت عن هل كان سوقنا ما هذا فروتان كيسي قدوم يا تجمد ما هداي شريف أبو كر أحمد أي عن كيسة المامة إن تجمد بلعد وكم وقضى إسبدل لنعيك كلا دوان له هذا وفرح سنة إن مانت مركل أي ماذا بلعد هو مقالة ذي إنك استو هذا عن تجمد لك الشقيين هاي ما أنت أنت ماني إن مقالة أنا هذا حرة سعر لواتن بلود وحبذا ناس كبدلي هذا أنا وفرح سنة ما عمرك تجمد يا شعب كهرب العضاء شعب دولة جع القاب كقرباء سكاي قبضين قاعد تسوق قبضين والله سعودي ما أنت ماني حالات ماشى سدى هذي هذا أنا بلعض وح أهرج لدور بروجكتي وذا كيسين لامي كذا وذا كيسين نال كذا وذا كيسين سكول هذا القدر سي هذا أنا حرجينا هرب بعض دولة جع القوية قانا اسماعيل عبد الله سبريه يونيفرسال تي في دغمد بلعد قبل كشبيله دحه وجيت كمناسبه دان ايا اهيد ميد لوو تاغيريه مامولكا عصوب 3 غوبل اي كونفورتا سوماليا اي همبليه لوو دريهي مدخوينها مامولكاسي شريف حسن شيخ ادن او برتمها بشا لو دورتي انو نوقدو مدخوينها 3 غوبل اي مامولكاسي munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada haweenka wax karadka odayaasha culimada diinka iyo waliba fanaaniinta dadkii halkaas ka soo qayb galay ayaa dhamaantood ka midaysanayeen sidii ay u taageeri lahaayeen maamulka cusub ee 3 gobol ee koonfurta Soomaaliya oo hoggaamiyo Shariif Xasan ayagoo ugu baaqay Shariif Xasan sidii uu samato bixin lahaa maamulka 3 gobol ee koonfurta Soomaaliya maadaama jaaliyada ay heli hooba garab taagan tahay hadda hadii la helay maanta maamul iyo hoggaan waxaan ballan qaadeynaa mudane madaxweyne in aan heel iyo hoo aan ku garab taagannahay na hoggaami geediga guri sagfufur waan ku garab taagannahay waan ku garab taagannahay maamulka waxaan u ka rajaynaynaa oo doonaynaa inaad ku dhisto mid tusaale u noqdo ummada Soomaaliyeed inuu noqdo oo la yiraahdo sida Koonfur Galbeed miyaan noqono idinka waa ina mideysataan waa ina taageero boqolkiiba boqol aasiisan Shariif Xasan sidii Martin Meshi aan rabno inaan gaarno soo dhawaada hambalyo hambalyo waan garab taaganahay waxaan muujinayaa inaan wada shaqeyn doono Shariif Xasan oo waa inaad dib u heshiisiin aad ka bilowdaa gobolada aad madaxweynaha lagaaga dhigay waa inaad shicibka la hadashaa hadii aanad shicibku ku raacsanayn waxba ma maamulo kartid waan in rugcada siyaasadeed waan in aan hubno in uu meel marin karo amba meel fog gaarsiin karo amba ka daba keen karo gobolada horay u maray oo Soomaaliya ka jira maanta waxaan rajaynaynaa inuu u galo geed gaaban iyo geed dheerba sidii loo heli lahaa umada dhibaatada 20 sano ku haadsatay ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya anaga wax kale aan ka rabno male madaxweyne cadaalad un baan ku weydiisanayna cadaalad un baan idin weydiisanayna wax kale aan idinka doonayno male waxaa caawa farxad inoo ah taageerida aan u hayno hil iyo hoobo 3 gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ka Puntland ahaan waa taageerina waa ummad Soomaaliyeed waan nidaamka waqtigan wadankeena uu galay waa jecelnahay inuu meel walba ka hirgalo dadkaas iyo dawladdaasna waa taageerayna Shariifka kaliyiisa far kaliyada fool ma dhaqdo Shariifka kaliyiisa wax ma qaban karo waxa loo baahan yahay inaad is hel saartaan oo aad magacaawdan gudi aad iska saartaan dib u heshiisiin aad sameeyaan sawto ah qof
qayb qaato dib u heshiisinta beelaha degan gobolkaasi iyo waliba sida uu dhaqsaha badan inuu kusoo dhiso golihiisa wasiirada sida asaga oo ballan qaaday. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashiid, Rashka Universal TV, London. maamulka gobolka Kirkaar ayaa waxa ay bilaabeen olole ay ugu talagaleen inay ku nadiifiyaan oo ay ka qaadaan goobo ganacsi oo ay deganaan dad yaro oo ganacsi meelo loogu talagalay in wadooyin ay maraan oo ku taalay magaalada Qardho. Nicmo Xasan Bakaal, wariyahayaga magaalada Qardho, arrintaas ka warramaysaana waxa ay tidhi maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa maanta calaamada qaladka ku dhuftay dhismayaal ay ku sheegeen in ay qaldan yihiin, waxaana dhismayaashan ay ku soo dhawaadeen waddo laami ah taasoo laga hirgelin doono gudaha xaafadaha magaalada Qardho. intaasi kadib waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay 4 waddo oo laga hirgelin doono xaafadaha magaalada Qardho, waxaana dhagax dhigu uu ka dhacay waddada caanka ah ee leenka dheer. ku-xigeenka maamulka gobolka Kirkaar Yoonis Cali Faarax oo dhagax dhigga kadib ka hadlay ayaa sheegay in ay wadooyinkan ka qayb qaadan doonaan isdhexgalka bulshada iyo sare u qaadista bidicda magaalada. sidaad la socotaan wadooyinku wax badan bay ka qayb qaataan sida ganacsiga, nabadgelyada, maxaan ku yidhaahdaa isdhexgalka bulshada. waxaan idinka codsanaynaa shacabka reer Qardho in ay ilaaliyaan, garab istaagaan cidda ka shaqaynaysa ama kambariga ha noqoto maamulka degmada, maamulka gobolka, iyo cid kastoo ku hawlan wadadan. ilaahay darteed inaad ka qayb qaadataan wadaninimo uga qayb qaadataan. xogeyaha dowladda hoose ee degmada Qardho Maxamuud Maxamed Shire oo dhagax dhiga wadadani ka hadlay ayaa sheegay in guul ay tahay wadooyinka laamiga ee laga hirgelinayo magaalada Qardho. faraxsanahay maanta in la dhagax dhigo wadada Leendheere oo ah wadadii toddobaad oo laami isu beddesha awla ka mid ahayd wadooyinka isdhexdhaga magaalada dhexmara. runtii wadada tan waa waddo muhiima oo qiimo gaara u leh magaalada Qardho iyo shacab weynaha Qardho. sida uu hore loo shirqimay waxay ka mid tahay wadooyinkii ugu horreeyey oo magaalada Qardho halkan waxaa la oran jiray maafilaya allay baday, waxaana loogu bixiyay dee meel aanna ka maarmin bay ahayd. haddana 2014 waxay u heshay nasiib inay noqoto laami noqoto. runtii waa horumar ku soo kordhay magaalada. waxay wax ka qayb ka qaadan doontaa ganacsiga, waxay qayb ka qaadan doontaa bilicda, waxay qayb ka qaadan doontaa nadaafadda, waxay qayb ka qaadan doontaa magaalada shugnimada. intii uu socday dhagax dhigga 4 waddo waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah duqeyda magaalada Qardho waxgarad iyo sidoo kale injineerkii gacanta ku haya dhismaha wadooyinkani. hore ayaa magaalada Qardho looga hirgeliyey wadooyin laami ah, waxayna si weyn uga qayb qaateen soo saarista bidicda magaalada Qardho. nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho. xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee dhici doonta sanadka 2015 ayaa ka dhacday magaalada Burco. Ali Taahir Maxamed Boos, wariyahayaga magaalada Burco, waa kan isagu arrintaasi nooga warramaya. xaflad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna soo bandhigayay musharaxnimada Maxamed Saleebaan Cumar oo u tartamaya golaha sharci dejinta Soomaaliland ee doorashooyinka sanadda 2015 ayaa ka dhacday hotel dheer ee magaalada Burco. waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan Cali, guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka Togdheer Deeqa Cismaan Weydaar, Xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe, cuqaasha isku deegaanka ka soo jeedaan musharaxa, abwaano dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. waxa ugu horeyn madasha ka hadlay musharax Maxamed Saleebaan Cumar oo si qoto dheer uga warramay hankiisa siyaasadeed una mahadnaqay bulshada deegaanka uu ka soo jeedo. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo cuqaasha kale ee ka hadashay munaasabadaasi ayaa soo jeediyey kalmado duca iyo dardaarana. sida odayadu hore sheegeen waa iclaan ay isla qaadatay beesha basaanbaba insha allahu inay dhamaystirmi doono tan waxa weeye inaynu meel gaarsino waaynu kusio kusima wuxuu leeyahay tolkiiniba wadan tiirina u dhalan tagogoonbooy looga taliyo looga tegwa. waxaynu isugu nimay xaflad aynu kaga dhawaaqayno musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga kulmiye. allahu akbar. dadka qaar baa qaar iska jeeday boor joogna waraana baa fadhiya baan ku wada wixii naga dhiman waxaan doonaa inaan rumaysano insha allah abdullahi kariim waxaana naga xumaanaya walaaladayana waan u baahanahay waanan u yeedhina wlaa ibaarigo. waxaan ku faraxsanahay oo aan ku mahadnaqayaa
وباوينتي أنا وما هم نقيا سلاي وقيمين حسب جودي يعني مرشح جودي يعني إسكسو حلين أوكي أنا حسب جا وحنولين وين كبدوني أنا باشا يديان كي على مساري أنت ما آدي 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 يعني ذكما هم نقيا ما علي سولد العربات أيوة على غاية درع كليا هانتي دليل جوش الله كما يلو إدت كي جيس اللي بيجي هاي أنا بدي كي جيس يذكو هاي إذنك أيام واحد فوق هاي صار إذنك أيام واحد فوق هاي جوش جوش دواتينا جوش نواطيرة تعب يا ترى يا تصارع وحنا ما كنا لهن وحول ما وعنامد وانهما ونقول إنسان إنه بيد من الله سكتوبنا ما نوبهن هاي بدنا ما نوبهن هاي إنه نقعد ما إسقابسنا نوبهن هاي كما تاع على مسار كي الناس يا جرشد الناس أيضا نقول حلتين إن عم نقول مشرفني ما هو إذنك أوكلية دن واه و واحد من كتر الإنسان تنتقل كسمان لابد كتر الإنسان. ودوين كودن بيجي مقالة ضبرع حرونت قبل كتقدر وح كسر بدن يجي مشرحين تود تاجن. قلها وكيل هذا الصومالي لان يدور شوي إنك سنة ده لبده كون يشين يتبانكا. للرجين يد بيا قدا بيشة شون. هنا كغب صومان الصومالي لان. على دار محمد بوس تي في عالم يونيفرسال. برع. مرحبا سر حسب ذا كلية قبل كساحل أيام أنت حفلة دوب العرب وحي وقتين. حل بعده هو وصو ترتمي والسياسات كيو مدة. iyo xisbiga wadani xilligii lagu jiray doorashadii golaha deegaanka xildhibaanadan oo ka soo kala jeeday degmada Barbare iyo degmada Sheekh ayaa maanta waxa ay ku soo biireen xisbiga kulmiye waxaana kamid ah rag caara oo kamid yahay mayor kuugeenkii hore ee degmada Barbare Cabdi Jaamac Fadul adoo munaasabadan oo aad u ballaanay xildhibaanadaasi ay wateen taageerayaashooda waxa uu horeen ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Ahmed Maxamed Ala Dhagoole halkan ku soo dhaweynaya libaaxyada xildhibaanada isee kala yimi Barbara iyo Sheekh gobolka Saaxil ee uu soo rogtay xisbiga kulmiye waxaan leeyahay saaxiibeyaal soo dhaweeya ku soo dhaweeya xisbiga kulmiye oo xisbi dimuqraadiya oo aan cusureynay oo idin soo dhaweynaya oo imika waa dhexdiisa doorasho ka gali kartaan او حسب حاكم في وضعك كسو دوالة مسؤولين تنصر ايه كسو بيرا حسب ايه ايه انا وحاكم ده هذا مدو دي سيدة تن الو بهوينتا اوك الله دائل كلمية وطني هانتري وعن كسو تقري وضعي حسب ايه كلمية وعك الله مكن فشي ايه وانا وشي ايه ومتا وحي قبتين مكرا يقني وصلك على لي سلدرسني صلك على دبني وحيابي فضلا يا الله كاس حجارة غرقني يا الكوب يا الكوب مكتب مكان الكوب يعني يا الكوب يا نفس بين كلمي هذا هو حكم وقتا بهوي إسكوبيلا أنا وين كسانة شالين عارف الكوب لفتو هذا لا تعزي وحي حمارسنتي من دوين بي ومدى سومالي لانو حمارسنتي حزبية وينان قبيلة هاي حزبية قريه هي أي مدرسة ما أنت هو حمارسنا نيك قبيل وح كل دورية ويقول كويس سنة هاي وفوق الصورة هاي وضع كائن هرمر وين لقى علي هدي عيد لو أنا أشيله عيد أيام كنا إني ويرو فكرة يو الله ولا لا والله ترى اللي يا ودي ما واحد سبوق يستيقن هو وريو حسب الله يا هذو برمي وعلي مين اللي يبدأ يسكت أنا ما واحد بيت أنا كذا ما لي أنا سبينا بربر كبو يا تي سامعلي تلفزيك عالم جيل فرس التي في مجال wixii war naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibadiisa waa si toos ah uga daawanaysan xarunta Universal TV ee magaalada Hargeysa waa idin soo tabinayaan waa Maxamed Xasan Cali Waji isagoo intaa ku dhan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh iyo kulanti wanaagsan